halka komiteegaas la doonayo ma aragtay inay shaqadeedii ay qabato ay waxay shaqadeeda ay tahayna imika gabadha ay nin macneeyneysay inaan ummada wax u qabanno aan u joognaa han noqonay prefecture-ka conseil régional-ka dibiteega iyo minister ba han noqonay bulshaan u joognaa ujeedadeedina waa ujeeda kaliya tan leenahay inaan ummada wax u qabanno halka waxaan leeyahay ku soo dhawow madaxweyne minister tanna insha Allah komiteegan la sameeyay haddeed waan daba soconaynaa annagana xilkeygina insha Allah waan ka baxaynaa hadduu Ilaahay raado